kulan waxaan wanaagsan idilaantiin baan meel walba joogtaan iyo si walba istaraag maqalkeena idiin soo gaaray ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqal doontaan waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta doorashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ayaa kulan la yeeshay guddiga amniga qaranka oo ayagu loo xilsaaray in ay ilaaliyaan ama ay amniga doorashada goobta ay ka dhacaysay tendada Fusioni ay sugaan waxaa guddigani ay ku jireen xubno ayagana ka tirsan ciidamada ATMIS oo maal dhaweeyto loo xilsaaray in ay sugi doonaan amniga doorashada meesha ay ka dhacayso waxaa guddigani sidoo kale maanta ka soo qayb galay taliyaasha ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa halkaasii ayagana ka muuqday taliyaasha nabad sugidda ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa gabi ahaanba maanta kulankani uu ku saabnaa ama diiradda lagu saarayay sidii doorashadu ay u dhici lahayd mid nabada isla markaana ka fog qalalaaso laga baqayo in ay keenaan ciidamada qaar waxaa sidoo kale taad warkeena ku maqli doontaan musharaxiin ayagana la sheegayo inay ka tanaasuleen doorashada oo la filayo in ay berito ay dhacdo waxaa ayadana isa soo taraysa xoogga ku aadan in madaxweynaha haatan talada haya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa la sheegayaa in saraakiisha ciidamada ay ku sii qulqulayaan hoyga uu ka degan yahay barta madaxtooyada soomaaliya waxaa ayadana la sheegayaa in xildhibaanada intooda badan ay kulamo xalay ula qaatay madaxweynuhu in ay ka gaadheen midhadhal islamarkaana arintaasi haatan la filayo in madaxweynuhu uu ku soo baxo wareegga koowaad waxaa sidoo kale aad warkeena ku maqli doontaan khilaaf weyn uu ka tagan jamhuuriyadda iskeed iskugu dhawaaqday madaxbanaanida Soomaaliland oo sheegtay in doorashooyinkii la filayay inay dhacaan November 2022 in ay gebi ahaanba haatan ay daaqada ka baxday waxaana iscasilay guddoomiyaha komishinka ururka loo xilsaaray in ay doorashada hirgeliyaan waxaa sidoo kale maanta hadlay guddoomiyaasha asxaabta kala duwan ka jirta maamulka Soomaaliland oo gabi ahaanba gaashaanka u dareeray maamulka Muuse Biixi kuna eedeeyay in ay mutakororsi ay wadaan islamarkaana aysan filaynin in ay doorasho ka dhacdo daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan haddii ay tahay markaadi ku wareysa bartayna YouTube-ka aad soo boqoto channel-ka subscribe sar oo gaadhsii asxaabtaada kale hadii aad horey noola joogteena sii gaadhsii asxaabtaada kaleeto daawadayaal sida warkeena ku maqlayseen baa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya islamarkaana guddigani waxaa qayb ka ahaa ciidamada ATMIS oo maalin dhaweeyto loo igmaday in ay amniga goobta doorashada ay ka dhacayso ay ayagu sugaan islamarkaana looga dambeeyo waxaana arintani in badanba ka hadlayay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kala duwan hadday noqoto booliska nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada militariga oo ayagu sheegay in ay amniga doorashada Fusioni ay sugi karaan islamarkaana aan loo baahnayn ciidamadan shisheeye ku sugan xerada xalane arintan ayaa labada guddoon waxa ay ka shaqeeyeen sidii ciidamada labada dhinac kuwan ATMIS iyo sidoo kale kuwa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo kulmin lahaa islamarkaana cududooda ay u noqon lahayd mid mida laguna ilaalinayo ama ay ciidamadani isku garabsanayaan sidii lagu sugi lahaa amniga doorashada goobta ay ka dhacayso waxaa sidoo kaleeto ciidamadani waayadii dambaba mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda maxamed xuseen roble ay ku xamaraysay in ay ciidamadu si weyn ugu milmeen siyaasadda haatan ka jirta jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxaana ay sheegeen in laga yaabayo in haddii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo la duuran waayo ciidamadu ay gadood samayn karaan islamarkaana goobta doorashadu ay ka dhacayso iyaga ay la wareegi doonaan ciidamada iyaguna ay ku qasbi doonaan xubnaha wax dooranayo in ay doortaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo sidaa darteed ayaana amniga loogu wareejiyey ciidamada ATMIS loogana dambayn doono sidii ay amniga doorashada ay mid nabada ay ku dhici lahaayeen kulankan oo qaatay saacado ayaa waxaa gabi ahaanba lagu lafagurayay sidii doorashadu ay nabad ugu dhici lahayd islamarkaana doorasho ka hufan ciidamada inay farageliyaan mid noqoto ayaana la rajeynaya kulanka markii dambe nabad ayuu kusoo gabagaboobay waxaana la isku afkartay in ciidamada booliska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS la isku dhafi doono islamarkaana ay amniga si wada jira ay u sugi lahaayeen waxaa la sheegayaa warar kale oo ayagana aanu helayno ama aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegayo in ciidamadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobollada shabeelaha ay ka soo baxeen islamarkaana la rajeynayo haddii madaxweyne maxamed cabdullaahi uu kusoo bixi waayo in ay dagaal samayn karaan ama ay gadoodi karaan ciidamo aad u tiro badan ayaa soo galay magaalada muqdisho waxaana la arkayaa ciidamo ayagu u socdo raaxan raaxan
kuwaasi oo lagu arkayay agagaarka madaxtooyada waxaa sidoo kale to ciidamadii duufaan ee dhawaan laga keenay dalka Eritrea lagu soo daadiyay magaalada Muqdisho waxana ay ciidamadani ay si weyn daacad ugu yihiin madaxweynaha haatan taladahay waxaa la arkay sidoo kale to ciidamo ayaguna ay wataan midowga musharixiinta iyo sidoo kale to in ciidamadii ee la baxay badbaado qaran oo ayagana xaafado kore oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayagana lagu arkay gabi ahaanba Soomaaliya haatan waxa ay galeysaa maalintii ugu dambeysay ee la dooran lahaa madaxweynaha haatan noqon doono madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelanayso waxana in haatan la arkayay ciidamada iyo sidoo kale to diyaar garowa in loo diyaar garoobay andhee amniga doorashada sidii uu ku dhici lahaa mid nabdoon isla markaana ka fog in musuqmaasuq iyo waxyaabo la mid ah waxaa dawladda lagu eedeenayay in ay wadaan ama xildhibaanadu ay wadaan sidii ay lacag badan uga qaadan lahaayeen musharixiinta kala duwan ee xilka u tartamayo laakiin in guddiga hirgelinta doorashada madaxweynaha waxa ay sheegeen in xildhibaanka uu taleefankiisa uga soo degi doono goob ka baxsan xerada wax lagu dooranayo isla markaana aysan dhici doonin in xildhibaanadu ay lacaga baada ay ka qaataan musharixiinta laakiin shalayto ilaa iyo xalayto waxaanu helaynaa xog ku aadan in ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA ay ayagu yihiin kuwa loo adeegsanayo in ay lacagaha siiyaan xildhibaanada isla markaana waxaa la sheegayaa in gabi ahaanba ay wadaan xubnahan ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka NISA sidii ay lacaga ugu qaybin lahaayeen musharixiinta aan dhahay xildhibaanada kala duwan lacagahaasina waxaa laga soo qaadayaa musharixiinta ayagu u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dawadayaal arrintaasina waxaa kasoo kordho halkan ayaynu ugu wadaagi doonaaye waxaa soo baxaya warar ayaguna sheegaya in musharixiinta qaar haatan ay tanaasuleen una tanaasuleen qaar ka mid ah musharixiinta ayaguna u tartamayo xilka madaxweynaha waxaa shalayto tanaasulay in ka badan ilaa iyo shan xubnood oo ayagu u tanaasulay musharixiin kaleeto isku heyb yihiin waxaana haatan muuqato in madax waaweyn oo ayagu la rajaynayaba in ay ku soo baxaan dalka haatan ay bilaabeen sidii ay u tanaasuli lahaayeen islamarkaana ugu tanaasuli lahaayeen xubno kaleeto ay filayaan in ay ka rajo fiican yihiin la iskuna raaci karo waxaan arki doonaa waxyaabaha caawa ay ku dhawaaqi doonaan musharixiinta kala duwan ee u tartamaya xilka madaxweynaha oo ayagu qaar badanna ka farxin doono ummadda Soomaaliyeed qaarkooda kaletana waanu arki doonaa waxay ku dhawaaqaan kolley 39 xubnood gebi ahaantood berita madwada tartami doonaan sida la rajaynayo ama haatan ay u muuqato xaaladda waxaa la filayaa in shan xubnood oo ka mid ah ay gebi ahaanba ayagu aysan tanaasuli doonin oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha haatan talada hayo Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga laftirkiisa lagu xamalay inuu is-casili doono laakiin gebi ahaanba ma uusan tanaasulin dawadayaal haatanna jamhuuriyadda iskeed isku dhawaaqday ee Soomaaliland ayaa waxaa iyadana ka taagan qalalaaso xoogan kaasi oo la sheegayo in guddigii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland gebi ahaanba uu is-casilay una sheegay inuusan la shaqayn karin maamulka Muuse Biixi Cabdi kadib markuu arkay khaladaad badan oo halkaasi ka dhacayo waxaan arkaynay qaar ka mid ah musharixiinta u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed isku dhawaaqday Soomaaliland in ay ayagu gebi ahaanba gaashaanka ay u darureen doorashada la filayo inay dhacayso November bishan bisha 19aad ee sanadkan 2022 waxa ay sheegeen ama Faisal Cali Waraababa uu sheegay in Muuse Biixi iyo asaga aysan ku wada noolaan doonin magaalada Hargeysa hadii doorashadu ay dhici weydo November ama bisha 19aad ee sanadkan 2022 hadaba hanjabaadani dad badan ayaa ka falceliyay waxaana ay sheegeen in maamulka Muuse Biixi Cabdi uu wado sidii uu muddo kororsi uu ku sameyn lahaa isla markaana waqtiga uu ku dheereysan lahaa laakiin arrintani waa ay diideen maamulka iyo sidoo kaleeto xubnaha iyagu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliland waxaana ay sheegeen in haddii xaaladu aysan ku socoto in ay la dagaalami doonaan maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo Muuse Biixi oo asaga laftirkiisa rabo inuu muddo kororsi dheer uu samaysto dawadayaal qodobadaasi ayaana u dambeeyay warkeena intaan warka xiga aan ku kulmi doono waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaano.